그 키르키스를 구워 키르키스를 지힐키르구비 피힐시디 아슈노쇼에 아기스 비하고 아베 아고 나로 히르코 루쇼베 리라 할카스 나로 탈무지 다하 가르니 에보탄 السلام عليكم، صباح وناكسن، مالي وناكسن، لما انا سحبت مال والبقى دونك جوكتين السونا قدام بوحي سلاوة عنيقو اولا لكن محمد بسكوت نبا دونك يوتيوب كا هالكا توسنا غلا سعطان وا جانل كينا محمد بسكوت اوفيشال قدي عاد نوغو عصوب تاي او اي تاي مركو غوري سونا سوا بوقتاي وحان سيح وشمد لك عاقو عد سنين عندي مارو البنا ايدين لحنا سبسكرايب نوصار كبالي لك فرو ركومة جانل كا يعني كبالي لك داب فروتيت معناه ذو حيتاي adoo gurigaaga jooga goobtaada shaqada jooga dalakh mobeelkan kuu soo siinayna wax alla waxay cusub haddaa horey noola socotayna oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneed oo quruxda badan oo sharafta badan la dihin like saar like tan botonka yaa lagu wada hadleen alaabta shiina culay naga ilaaliya saas naga ilaali korleyno wada oo ku mahadsantihi kuna soo dhawaada channelkeena. maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, adoo caafimaad qaba hadaa soo toosta. Alxamdulilah, anagana caafimaad oo qabna alxamdulilah kusoo toosnay. Waxaa la yidhi ani baadiye camal waxa tiri baadiye aa mugt baadiye an kusoo koray talaada ka talaada sideed maanta ramadaan waa sideed ilaah naga aqbalo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalka inaan ku fogaado ma rabo. Hooyo soomaaliyeed oo Austria joogto oo Xafsa Axmed la dhaho qorgaab YouTube channel ay furatay horta marka hore comment ugu horeyn soo dhigaya oo caruurta laga qaatay waxay ku soo gudbisaa xaaladaheeda iyo marxaladaha caruurta sida loogu qaatay iyo meesha ay marayaan wixii oo dhan kaliyada ay nooshahay ayaa muuqaalkan aada ayuu ii soo jiitay. caawale u soo taageeray channelkeeda horey uma arkin subscribe-na ha loo wada saaro. canugii la iga gubay bay tiri canug yaray dhashay oo laga qaatay ayaa markuu geeriyoodo dhintay waa la gubay. marka sida hindidii oo kale inta la gubay aa dheer yar loogu shubay aa la yidhi maalinta la aasay kasoo qayb gal waa canugay dhasheya dhegeysa sababta loo gubay iyo siday ku dhacday wax dhan ayda sheegaysay ila dhegeysta. guriga la dhex fadhiya axad waaye agaarkuma bixi kan gelin isbitaal ku jira mana soo booqa kan mana soo arki kare qubaha nacmaa marka inaan ka shallaaya soomaa qofka qubaha hami kaga soo jirayo haddiiba aa naagta dhashay tahay ama aa dhalaysid qubaha isku imaan yani ninkii ma joogo aabihii ma joogo aabba soomaaliyeed waa taqaaniin hooyo walba keligeeda oyniiso gurigii ay fadhidaa ilmihii waa laga qaatay canug waa xanuunsan yahay isbitaal uu ku jiraa ilmo badana laga qaatay mid waa xanuunsan yahay mid waaba dhintay waa la gubay ayadaa ka hadli doonto mid waa xanuunsan yahay canugaa uu jirno isbitaal ku jiro aadan booqan karin gurigan keligaa la fadhisid aad dareemi kartiin. marka qorbaha waxay tihi adoo weyn leemo saaxiib hadaaba dhalaysid ha isku imaan xam marka dhalmada soo goysid oo soo dhadhashid leemo arnaanka qurbaha imaanaya qurbo ostaye keliya maa maalinkan qurbaha imaanaya nairobi imaanaya dacwo kumaan meeshan tahriifan kuma imaan waake ay dacwoodeen hadduu maalinka aan ostri imaanaya maahane maalinka aan nairobi imaanaya qurbu ahaa laftirgiis qurbo nacas buu ahaa laakiin dad qaraabada aada joogeen oo deganaayeen sidan ku imaado oredi gurigaanba deganaabo qofna xawaama bahna biilan qaadina banaanka qaadina gurigan deganaa laakiin markii aan inta imaanaya dhibaato dhan waa kasoo maray. waxaan kusoo maray in cunug iga dhinto waxaan kusoo maray cunug ila iga gubo intaas yar ku su-aali qurbaha qof walba horta uu usoo dhibtooday ama leen ha lagu keeno ama soo taariyo marka ugu horey soo imaatay luqadaba ha ku dhibtee waa la soo jabay dhibaato dhan waa kasoo maray waxaan kusoo maray in cunug iga dhinto waxaan kusoo maray cunug ila iga gubo cunugi dhintay sakiirkii ahaa inti hirbkiis dhan la gubo
عشون لغو شو أسيجي تدبع عنك وقرأ أستريانا فاملو أستريان يهين ماانا كدن بي صدح بلوت كبيحة اللي ده إنه قاعد دوب تيس كسو قايد مرحا ماشي تو أمكيلي إحي أم شرعي هيسن أم وقد أقون أم حبي هيسن أمكيلي إحي أنا قاعد دشيا ولا قاعد قاطي أمي تيسير لي أنا قاعد دوجين للجوبي أسي تدوع إنه قال أو دت كودن كودا شو استري جوك تام ما هذا يوتيوب قناة لي لا هاي كومنت قورين صوني جاي بل سبسكرايب على الله وده صاروا وحاق قرن حفص أحمد قرقة بشان كل يسديد بقول هذا كوحرن أتسي وحلا وده قرقة أوكي أنا قاعد سبت لوجوي كشيء كنيسة لكن حقا ما ده حاسك كيا حنون هاي لكن مركا عارك مقال كان واقع مستوى ولا أنا قول إسلامة أنا قاعد هلا جوا أصور لقاه هيست سدح بالكذي أصور ليه ركوا جور سدي عم بقوله لك كريو كله هذا أنا لو قول حكى ورا سوري أنا إسلام تين وأقول هاي قال ده كل هذا سبب ده كل هذا أي ده شيء كيس أوكي إسكو إني سأكو بكلام ولا جاست أكن ولا جو بكل جيدا نول يعني قربها مرمر وحاس لا الحمد لله وحور بوكو قروا مريسا محاكو كان ورنت تساوش ليني سوا سليسا مرمر دبكا سو كلا توكولا إله نوبت بادي أولاد سبحان الله طلع عشان قال غشوي شو ده بيخلو بعد يا أيها السامن وقدنا وانا حماقان اورا لها اوركي على شكو صادمتي دختر انتقي دختر كي ادعي انك على شكو جرميد واي تقي بسكي اهل كاها بسي انا جاوبي يعني صور حق لكمي ماشي ما سقير كالقي وانا ما لقينا وكل مدى ان ولي داولين ورالو انقي بحبيين ما أستا ما أستا نسا بس أنا أقو أسن ما يبا يقول في باجوكتا دم لهم مش ما صغير كالجي يلقينا يا مش ما صغير كالجي يلقينا يا وحي كلفت صدح بلو وذبق إن معلم بباسبور كابس دي وديش رئيه رابيس أبنا من تجوبون أفريكي جروب يعني سببت لو جوي لقد الآن أم باي كلي ضد كي مركز اللي جوي وضن كوجو سهر إيه أي واحد كرة تليان دم لها واحد والويد يعني يعني جماعة ده أحسن عيا مسوا كو أحسن دم لها أي كو أحسن ده لقد الآن تدي بكاس إللي هذا بفت هدي أنا أحسن عيا ده هدي مسلم مسلم نات يعني جاي سيدار بتاعه نيسا ميد أو ده شيء هدي ده هدي إنك أحسن واس ديوات قانا ماشي مرسين يعني وحي هستان ضد مركز دين تو سي او دقن تو بيكو اسايا اوكي marka dadka qaar wadanka ugu soo horay luqad ayuu aqoon balaay balaay is ka dhigaayo yes ha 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 he qaso luqad ba jirsan adoon nin may ka tahay mi luqad di may fahmin mi amu dadka qaar ee helma galan wadiyo in waxay ahaato anigu bi jirkiisa la gubo jirkiisa dhan tii hilibka la gubay fihi la shindi عشو موشوي عجب صعبين أبو أبي أب دلو حير كوين وشوي ليراد حكس دلو تعالى مجد ها قارن إن أيوة تعالى شماعي إيو حشد عيان أبو حير عنيق إيو ولالك يا عبد فارح عندك السلام معي أنا وعي قبل عندك أنا عبدي وهي ما دعني قيقى العصي أنا أتكام كنو إن رأس الصوبح خيب وعن كجربة دري وايب والله جر والله كريم مرهورا لقبي
سدح بالكدب ويا مركب على أعصى الله يبو أيضا ما بقولي بمركزين للجوبي إيوه أها أيها الجوان إسكال عفوا بالله بيت أيها الدوان ها ما الدوان مش ولو دو أنا عاصين أي قال الجوبي دري على الجريس ده حبي الكتيب وحالي يركز سوق يبقى ميت أسك ها أيها الوحي أم ليش مركز عنو بيعاد إن لسينا إيوه أما عاد اللي دو جاي سيد سلام بالنا أنا قبر الله قدس تكرفان تلقي أجن بيها كوجرو كلا سو دري كوجرو عو تجي بيت كوبي كلام وعلى جاي ستايل ما يدش مركز قربها والله وبالله الله ما هو إلا حاكوس أبي أفرك وجرا بيتري أبي أقي وجوه أنا هو إذا قرب كذا حتى سوي استعجل ناجر أو كه ذكرين قربها مركز ده ده بقى وساي شيء تعلق بقى والله فكرة ده إيماني ست ده الله صار ده المجو يحاسو ده اللي كرت الصار ده إمام وبالله توفيق قفوين وحارب سامي مركز موت haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow channelkeena subscribe nasar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofku ugu horeeya oo na daawado waa qof weyn imow ayaa ku fiican qurbaha okay waxa uu fiican tahay adiga qof weyn baa tahay kulli lagu ma sirsiran karo waxyaabo qaar yani ma lagu qaadanayo meesha aad rabin ma lagu hayn karo waxa aad samaynaysaa adiga ilaahay waa diintaada كبحديد يا دي الدين ده كسرتيد أوكي هذا وطلاب مرتين هذا إله كل حساب تمعي لكن المية دي صغيرة وإذا عند الماء وحلا وقت وأوجيت وعاد كور المقالة كسميني لابد عن وجيفت وجرو كجرو منا ودلي سقال بالمتر ها منا السنة دي سقال بالمت ما كان هذا بوا مت سنة كير منا لو سنة كير أي أدي دكان أنت جرو كحرتي مركي ودهم كل سبيد وشرعي النظام كي ما تقال أفن هب الشيء واحد dadka baabi waa luqad la'aan ee labada qof oo Soomaali oo iska dhigay inay luqad yaqaan haddii sidaan oo kale ma aasanay misal uu aasali iyo si ku aasan ku aasan de waa bil lagu aniga dhir ku jira loo keen oo ili odka ila soo kariyo kale dukaankii aaday ilmi guriga ku xirtay sharci ma taqaan system qodag ma taqaan Soomaali waa taqaanin qofa uu tagta daawis guriga isaga xiray daarta waa ka tagay daarta ayuu banaanka ku ciyaarayaan ka tagay dikii ku dhinto waa duuganay kii ga dhaawac ma kii jug garto هذا دوي سناي وحقوه هيستمر لموت. جوري كوحرتي دكان كي أديك دكان كوعي علمي أوي فري أي ضغط علمي أو حاجة جيران عمل صباري وهايا. جوري يوم كسوحر وحاقو صوت تكمله. شو السوشيال كوعي علمي. الباب كي انتلج بي أي والله هيستاي بتمد. هاي التاس وهايا الماسة سلوغات. حتى شنو تقول كبعنا ولا يقعد. باي باي علي صاحب شال على يري هل يجوب هل يدو ها أنا جاي أقول عطى الشيء لجوبي هيل بكيس أما دمبستي سدر كوجر كورس إذا هندو في المات هندي أو في سرين بيا وبيقال الراعي عمل دتك سوى أمسيه إنه دتك أمسن أدي لجوب دمبست وعي وبيقال الراعي أما بد ما إمانة آخر عمل عقاب تان جنة نار تان جنة واحد شيء مجرتي هل الدع عمل أمسيه لكن وحل العذاب أم آخر العقاب إن روح إن يتهم بوجب مرك مرجع وعي والله لبنا لجاهز تحلنا لجاه جوبي دريم كرتين سقروا هاي لأن المحاضرة
shinnidii sasay dhex jooga oo ag meera sukiir ah wax uu baahaya malaxan aniga oo ku samray samirkiisii bedel khayr qabeenahaysii saddex bilood cadaan dhalay alxamdulilah rabbilcaalamiin kabacdii saddex bilood cadaan dhalay hata shekad soo yeeso fukad waraa marabinaashe buli marabinaashe walaa ka wada soo gata anigu dib malaxan subscribe to isame share to isame isi la gare yani janal keda halo subscribe halo boqdo yani nida halo dhiso insha Allah wala shay hana lo duci qof ilaah ducada ka aqbala ilaah baa halo wada duci comment ugu horeeyay soo dhigaya waxa ku qoran Hafsa Ahmed Qorgab hooyo dhiban oo Soomaaliyeed waxay ugu dhacayaan ani isku maridaayo oo waxaad ilaahay ka imaanaayo midal waxa awada qofka muuminka waa la dhiba qofka dulqaad kale samirka leh waa la dhiba alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaah maaska leh wax ku ugu taariikhdeeda sasay ahay wax ku ugu dad badan oo ogeyna laga yaabaa taariikhdeeda ama dhibkeeda fiidiyooyin badan oo ku jira channelkeeda waa ka soo daawan kartiin sida looga qaatay xaalkeeda wuxuu marayo hadda xitaa fiidiyo kan ka dambeeya jiro ay leedahay anigu iga xanuunsan oo isbitaal u joogaa liini aad booqan karin anigaagu jiran wadanka kula joogo aadan haysanin kii qurbaha waa ku ajarana anaga meel baraf iyo marna kuleel 4-5 saac jaakad awood 4-5 saac mar laba surwaal laba kori hoos iska cub meel anaga noo lagu talagelinaba imaanayba marmar waxay isleedahay meeshan barafkeedii jawigeeda saanay dhibka ilmihii laga qaatay hooyo ooyneysi wax yani mar waxa meel ilaahay uu talgal gaalada in lagu cadaabo ayaa imaateen weli ma arag famil soomaaliyeed oo canugooda inta la gubay sidaan oo kale dheri la geliyay hooyadii la yiri kasoo qayb gal oo shumacii intoo la shidii canugii oo dheri ku jiro bislaaday dambas naqday loo keenay intaas waxaa u keenay waxay tahay luqad la-aantii iyo dad garab istaago oo luqadda dhinaceeda ka caawiyo kuwalaay kuwa wax kuu turjumaya haddaa aragtid waxaysan fahmin xataa hayay iska kaaliyi yani ayada waxay dhahday saan waa ku dhahday wadaga anagana waa ku cusbeen mugta qof walba cusub turjumaya waa loo qabtaa mugta kuwa qaar waxbaan kuu turjumaynaa hadday ku dhahaan gudley ku gilaayan waayo afkaar ninkan swedishka ku hadlooyay ama jarmalku ku hadlooyay ma fahmaysid ayadii way fahmayeen laakiin soomaali oo waxay kugu sheegee amacqul lix dabaq kasoo dhacay lix dabaq kasoo dhacay haye layska in dhalayba kaasoo haray awgaalona waa quru yaale maanta wuxuu umaray inaa fahantay oo waxay fahmaysan qosolay kugu kaalmayna marka insha allahu maama Xafsa waxaan leenahay ilaahay bil ramadaan waaye walaada gaalada kaaga soo qaado qaladaadkaas oo kale waxaa sameeyo oo ilmaha looga qaatay dadka wadamada qurbaha ku cusub oo systemka iyo sharciga iyo nidaamka aqoon maanta qof yaqaan ani hadda wadan markaan ku cusbahay anu qofa ugu tagdaan waa inta albaab ku xir wadanaysan la aniga hadda laakiin hadda waa bartay sooma systemkii aan bartay aqoontii aan bartay ilmaha in lagula dhalan bartay cunug ceyrtiisa la beesidiis la siinayo afaydiis la gadaayo cuntadiis la siinayo gurigiis meel uu seexdo wixii dhan la siinayo abiyuu taagan yahay waa lagula dhaladii waxaa biishid wax yar hadii gaara hadda dhibka jira waxay tahay oo ugu xun ugu xun oo qurbaha laga ku dhaca waxay tahay lix cunugaa dhalay ama 7 cunugaa ku joogta iska dhab hal cunugaa wax gaaraay bas ama waxaa gaarayo ama sidaan oo kale ama meeluu ku dayacma ama kan halkii dhib ku dhacay keliya xataa laga qaadi maayo kulli waa laga rarmayaa haddayaa tuulooyinkan mid ka mid a Sweden meeshay tahay ma aqaan in waa soo ogaana lakin insha allah waxaa lahay hooyo Soomaaliyeed oo 9 caruur dhashay 9 waaya 9 wadankaa lagu mahayn kara dhibooda
afartaas mitir soomaali markii la joogo banaankayga ciyaara la iska yiri geedka soco dameer ha dardaro meesha surwaalkiisa uu ku kaadina uu ku qalla uu iska soo bixi jira sagaal cunway dhasha hal cunwaa marka kaniin hurdo oo meesha yaallo ma aqaan suu ku arkayba uu iska dharjiyaalla kaniin hurdo laq kallaq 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 marka dhiiga maskaxda ugu furbaa layidhi marka waxaa la yidhi kayr mas-uulaa tahay ari camala laga aqoomana kuli marka sagaal cunug adoo dhal maanta keligaa soo istaaga war hal haddu wax gaaro maanta meel ka dhaco gacanta wax ka gaarta ama lug wax ka gaaro kayr mas-uulaa tahay luli xataa daa-uur qaadid ka caloosh ku jir waxaa loo taagan yahay isbitaalka meeshaa ku dhishida loo qaadanaya marka ilaahay wadankii nabad allah nooga dhigo qurbahaan laynooguma talagelin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maamadana ha la booqdo subscribe ha loo saaro 10,000 xataa ha la gaarsiiyo farxu maxan buskud lee u qoro insha allah hooyo soomaaliyeed wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa bil ramadaan aad u duceynin hooyadan kurbaysan ha ka bixin bay bay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow channelkeena subscribe na saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado waa mahadsan